raga qasiilada deeshada ku macalina hadii imka ay xoolo iib jiraan anagu xitaa kuma waranin kuma wana haleleenba marka waxa ku tusaysa halkan imka banaan weeyaan waxaad moodaa saxar laga guuray afartaa deenee fegeela ku muuqda halkaa meel 13 halkaana 13 saylada barco marka iibka dhadhaqaaq xoolaha uu jiro noocan oo kale maaha waa saylada xoolaha ee magaalada burco oo ah tan ugu weyn saylada Soomaaliland waxaa ka muuqda dayaca ay Soomaaliland ku hayso wax soo saarka ugu ballaaran ee dalku dibadda u dhoofiyo iyo waliba sida waaxdan dhaqaale aan qorshe horumarineed loogu sameynin sida ay muujinayaan tirakoobyadii ugu dambeeyey ee wasaaradda qorsheyntu ay shaacisay xoolaha nooli waa 73% badeecadaha Soomaaliland ay dibadda u dhoofiso waxaa siyaabo kala duwan uga shaqeeya oo ku nool dadyo aad u fara badan dhaqaalaha guud ahaan dalka iyo gaar ahaan magaalada Burcana saameyn la taaban karo ayay ku yeelataa midna gaadhigu xaala midna uu soo xaraasaa midna waa xamaala midna xaraas buu noqdaa midna gaadhigu wataa midna waa dilaala midna qoraal buu ka qaataa midna wastaalaya labadan bisu jira u wasteeya ka iibsan iyo ka iibinaya waxaan halkan ka qabtaa waan u soo shaqo tagaa salaada haduu ilaa 7 subaxnimo ayaan nimaadnaa waxaan nahay faashle waa sii iibsadaa ariga waxaan ka iibsadaa reer miyiga anna waa sii iibiyaa hilibaha ka sii iibiyaa iyo wixii kale nala soo kulmaba aad iyo aad baa looga dareemaa dee waxba lagu kala iibsadaa waa magaalo heer sare oo aad u sareeda ma noqotaa markaas imika dee way wixiiba way xidhan yihiin laakiin farashkii leebar ka sugeyna nasiib darro xaaladda dhaqdhaqaaqa saylada ayaa imika aad u hoosaysaa xoolaha la keenayo iyo kuwa la iibsanayaaba aad ayay uga yar yihiin intii ay ahaan jireen in badan oo ka mid ah dadkii maalin nololeedkooda kala soo bixi jirayna camal la'aan ayay saylada shax ugu dhex ciyaarayaan xoogayga la rararo oo aan badbadnayn cumaan unbaa la kiikeeya laakiin wax ina kaafi karo oo ummaddan ku filan oo dadku ay dareemi karaan in xoolihii laga iibsanayo sacuudiga marka la furo unbaa la dareemaa intan waa wax yar wey waxaa lagu keensaa rafooyinka oo kale markaa sacuudiga xoolaha uu furan yahay la iibsanayo ayaa yimaadaan ilaa 6 shirkadood ama 7 shirkadood iibsanayaan xoolaha banaanadad arkaysa way buuxsamaan adhiba buuxiyiyo geershida arkayso ee soo jeeda kuwa galbeedka iyo kuwa idinka soo horjeeda iyo qaar xagga soo jeedaba markaa waxaa laga iibiyaa ilaa 200 maalintii waxaa laga iibiyaa ilaa shirkada ugu badan ilaa 200 oo neef iibsaa tixigta ilaa 800 waxay iibsaa 200 qaar 800 ku iibsadaan qaar 200 oo neef iibsadaan marka 100 oo neef oo dhow baa laga iibsadaa maalintii markay barco xooluhu aad u furan yihiin ee xooluhu suucan furan yihiin waxaa taas u sii raacda in xoolaha la iibsanayo qiimahoodu aad uga hooseeyo intii ay jeclaan lahaayeen xoolo dhaqatada xoolaha iibiya dhaqaale ahaanna ay khasaare ku joogaan xoolo badan markii hore dee dayrta xilligii dayrta ahayn dee nafaqaysan lahaa way nafaqadii dayrta way ka maqan tahay laakiin xoolo waa caafimaad qabaan alxamdulilah xoolo waa caafimaad qabaan aad iyo aad bay caafimaad qabaan markaas neefka ah hilibkiisu aanu badnaynina waa caafimaad qabaa laakiin abaartu way jirtaa aad bay jirtaa qiimahoodu hoos buu dhacayaa markaa 100 waxbay dhacay neefkii dee ahaa halkaas 8 dollar lagu siinayo imika waa 100 iyo wixii ka hooseeya weeyaan jiritaan la'aanta suuq xoolahan loo dhoofiyo ayaa loo aanaynayaa sababta ugu weyn ee yaraysay iibka xoolaha xilliga xajka ayaa sacuudigu iibsadaa xoolaha ugu badan ee dalka laga dhoofiyo sanadka intiisa kale iibku waa iska xaabxaab dowladihii kala dambeeyey ee Soomaaliland aad ayay ugu guuldaraysteen inay suuqyo kale u helaan xoolaha dalka intii baaba laynagu haystaa sacuudiga aynu geynayna oo kolba la leeyahay si lagaaga saara saylada kanay qabaan waxanay qabaan wuxuu adiga hooyada halkeeda gabtay habliye ku xisay talash dawladdu wayna gabtay waajibkii ay ku lahayd xoolaha way gabtay waanaanu eegaynaa weli waxaan sii dawladda aad dooratay fartaas isee meedo weli waru sii eegayna xoolahan waxba uma qaban mushkiladda suuq la'aanta waxaa dheer abaaraha ka jira qaybo badan oo ka mid ah dalka oo iyaguna saameyn taban ku yeeshay xoolihii iibka gelayay abaaraha soo noqnoqday oo aan weli xal waara loo helin ayaa khasbay in muddooyin badan ay xoolaha soo food saarto biyo la'aan iyo cunto yaraan waxaa baruurti baa ka dhacday aadhiga baruurti baa ka dhacday wuu isdhimay weyd buu noqday waa garanaysaan neef buuran iyo neef roosa roosoo kale aadhigi noqdo iskugu wada uruura aadhi roosa yacni neefkii buurnaa 500 la siisan jira haddar 300 buu ku dhaca iyo 200 buu ku dhaca labadan sababood oo isbiirsaday ayaa keenay in saylada la keeno oo la gowraco xoolaha dhadig oo aan hore loo qali jirin
arintan ayaa walaac ku haysa qaar ka mid ah muwaadiniinta aan la kulannay, inkasta oo ay nooga warrameen duruufta khasbaysa in sidan la yeelo. Iyada oo la qalayo ama la iibsanayo xoolihii dhadigaa ee da'da yaraa ee dhali lahaa, marka waxa weeyaan haddii xoolaha intii dhalay lahayd la iibsado oo la qalo, ahminkiina uu joogo ama dabadaba loo dhoofiyo, maxaa dhali doona? May dhici jirin waagii hore in la iibsho neefka dhadiga ah ee weliba da'da yar leh. Mamnuuc bay ahayd in la qalo, sayladana ka mamnuuc bay ahayd, muwaadiniinta iyo xukuumadduna way ilaalin jireen. Markaa waxaan soo jeedin lahaa in golaha baarlamaanku arrintaa ka fiirsado, wasiirka xanaanada xoolaha iyo ciddii u ah ehelba xoolaha inay arrintaa ka fiirsato. Sidaas xoolihii way soo dabargo ayaan ceesamaa laybinaya, tii dhalaysay baa laybinaya, tii maxay tahay kasta waa laybinaya, tii rooskahay adhiga mar buu gaadhay 150 gaadhay ceesaamu 200 weya neefka u sarreeya sayladda. Sixirma kala soconayo, ahmin ma shaqaynayo, dadku ahminku kula kala ceeshi jiray, ma garanaysaa? Waxa weeyaan sidaa daraaddeed baa loo iibinaya ceesaamaha. Dhaqashada xoolaha nooli waa wax soo saarka dhaqaale ee keliya ee ka socda inta ugu badan deegaanada ka baxsan magaalooyinka waaweyn. Ugu yaraan kala badh bulshada dalkuna way ku tiirsan yihiin shaqo ahaan. Nasiib darrowse waxay tahay inaan islahayn baaxadda dadka ku howlgala waaxdan iyo wax soo saarkeedu. sida wasaaradda qorsheyntu faafisay, 200 milyan oo dollar oo keliya ayaa waaxdan ay dhoofka ka soo saartaa. Waxaana sidoo kale islahayn danaynta dowladda ee waaxdan iyo muhiimadda ay u leedahay dhaqaalaha dalka. Cabdulaahi Xasan, CBA. Hadal oo hadal oo hadal oo hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo keliya ku darso fariin kasta oo aad dirtaana oo ku bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega kaafiye, fadlan garaac xidig 8.8 afargees ama xidig 2.2 afargees. Isticmaal shabakadda ugu ballaaran geyiga Soomaaliland.